السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن أصحاب تدمان أم بلمي إن شاء الله برنامج كي عوانو بلعوانا I hope you guys get the note know that it is so dramatic that I'm gonna be live at 8 I think 5 minutes me I'm 7 minutes and that's sana and برنامج مهمة كهالله مانتك أو رمني أبلس كسافسن إيو and project iga an reer Europe u sameeyay meesho maraayn wa ka hadli doona and insha Allah ta'ala and labadaas ayu noqonaa focus ka insha Allah wala la soo dhawaada dhamaan and waxa rajaynayaa maanta in codkiiga waa yari hay dhahdin kora u qeylina maanta kora u qeylina comment iyo arki jira adi jirteen codkaagu gaaban yahay and so maanta insha Allah shaqadiyan jooga hada qeyla maqashaan iyo mataqana dad cudahood maqashaan insha Allah waa shaqadi marka saas halu ogaado insha Allah and thank you Hilal first comment thank you habibti and insha Allah I appreciate you all so dawada thank you hayati thank you and دمان مون اهلا بك حبيبتي ثانك يو ام سميه وايماتي ما شاء الله اهلا بك قبلها دمان ريميا بوليس مانت جود نيوز غير سناب شات اوريدي وي اوكي نيوز كا لكن ايضا فافاهين مور اه انت اي ديتيلز كي جوابي يدن هلايا انا اسمينا ان شاء الله يو نيد تو ريد ذا كومنت اوكي ان برنامج كنا ايدين شيغا اوماده معانتينا I will try to do my best in a comment يا شاخريو هي I will okay read the comments okay ان مون وكا قاد حياتي اهلا بك وكو شيغا هذا كومنت اقري برنامج كنا ايدين سو دياريا دمايا but anyways I hope you guys will enjoy this I had ان شاء الله ان رمينيا برس برنامج كسام سينياي اي ري يوروب ري يوروب ان اولموست وحابي هني لو تلقل وا ريدي ان جست حربا ان ابديت ان سيو ليتر اون سو ان شاء الله ري يوروب اخبار في عنا كم اغان دونتين او كسافسن املينا برودكت يو وحي ان كهدلي مركي او بلاوناي مانيفاكتشرينج كبرودكت غاس ان شاء الله ان اباي ما انت اي لاف يو تو سير هاد فادو معلدي ثانك يو ان ان شاء الله رير من الصوره وحربينا اسميه برنامج كاس شخصيا شيء اني سميستو اها ادي اذان او غهلي ان اي ديسايدد اسو برنامج ان ايفريبودي اسميه مركي ان شاء الله تعالى ان وحي نكونيسا هبين كستو او ثلاثه اي هبين كستو او اربعه اي هبين كستو قميصا كبلاوايا maalmaha kale waa quite busy qamis ta hata waa busy day laakin still waa ugu dare maadaama dadka qaar kood weydiyeen oo reer snapchat ah and hotor I just wanted to tell you guys best way oo amallina salon la gala xiriir waa through snapchat and had right away and jawaaba siina dadka wax kasta oo jawaabna marka best media oo la gala soo xiriir waa snapchat insha Allah second way facebook insha Allah saas wala socda and waxaan rajaynaa wanaagteeda he waa inay qalbiga ka dhaqdo wiilkan qosol meesha uu joogaa umaleena abowis meeshaan gabdhaha loogu talagalay insha Allah maxamed yariiso faranaga qaat insha Allah programki arwaa inaa idin bilaabo badankiin masha Allah and hopefully waa wada joogtaan insha Allah ta'ala and marka waxaan sameeyay program la dhaho oo Raymond Soor kaliya ay ka faa'iidayaan oo la dhaho Beauty Night waxa waye and stress free night program oo in badan and waxa u sameeyay gift saw sameeyay oo beauty ah oo qofka kala dooranayo and wax alla iyo wixii uu rabo aniga waxa u sameeyay program la dhaho Glow Amallina basically waxa waye gabadha way imaanaysa and wa mask anaga u sameeyna oo professional mask ah korkeeda loo marinayaa oo dhan and ayadoo dhana la wada marinayaa maskigaasi ku joogaysa markii ku joogto and thank you Naima Hawiti markii xogaa ku joogta about 20 minute maskigaas wuxuu sameeyna glow skin ka dhisina wasaqdo dhana easy noqonaysa inay ka fuqdo
كاستمرادي لو سمي آد إيه وهلين لو بقرن سنابشات كواسو قلي أنا شخصيا نفتي إذا أنا أسمي قبل هانو ويوضا أركين ريزولتيقي داد ريمان سورة بضن وإي إمادين ريزولتيقي قعمي هيغا إيو ماركتي إيو لغي هيغا إيو ويوضا أركين سوكا ديغا غلو أمالينا غلو أمالينا بيسيكلي وحاواي one of the best product aan sameeyay oo quick results qofka siinayo glow you will shine like a little baby basically hadafka aan ka leenahay glow amalina waxa way inuu quick shine qofka helo oo asiga dhan smooth noqdo inuu maaragtay asiga dhan bilbila loogu talagalay marka maskas aan umarina gabadha wax yar ay ku joogaysa about 20 minutes and we ka qabaysanaysa maskas jirka oo dhan aan loo marinaya ama ayada marsanaysa sidee jeceshahay kadib waxa la geynay steam roomka and anaga waxaan qabnaa laba digital steam room salon keenna oo ku yaala Minnesota and dabaq labaadna ku qabnaa keenni hore dabaq saddexaadna ku qabnaa steam room kaasi gowdas galeysa adiga up to 25 minute way dididaysa qofka markuu didido usually boris kiisa dhana furmaayo wasaqdiyo dhan is easy in jirkiisa kasoo baxdo markay didido kadib waxaan u sameeynaa light exfoliation which means dead skin ki wasaqdiyo dhana kasoo baxayso marka glow amalina yaha ku qaldina hammam is totally different process and glow hammam no wujira is a totally different process kuwaas waxaa loo sameeyaa gabdhaha aroosyada usually wuxuu qaataa 3 saacadood wuxuu qaadanaya and 3 saacay for some people so is a long process hammam ka wa almost waqti badan adiga aroosyada isla joogaysin glow wa quick and quick result qofka siinaya mask gooni u leeyahay and glow habeenada waxa ugu tala galnay inaa u sameeyno very cheap almost half of the price oo hawaye oo hamaamka qofka uga bixi laha gabadha way imaanay glow yaa oo sameeyna oo korkoodan kadib wajiga waxa loo sameeynaa french mask wax la dhaha qabna maskiyasha aad noogu taqaaneen gabadha wajiga loo dhaqa maskiyasha loo marina we just sit around wa shaheenina wa qosleena wa shakeesaneena you won't feel environment or business we wanted to talk about issues and shake case no wada hadal meesha ka furmo oo qofka uu dareemo inuu baar the family yahay and uma sameeyneena kaliya inuu maaragtay oo qofkaanu imaado oo kill lonely dareemo asiga kaliya oo fan uu qaato baxo anaga fan qaadaneeno laga yaabee adigana glow aan ku sameeyneena anagana glow aan sameeyneena employee gana way ku jiraan ayagana employee gana is qorxina customer kana waa la qorxinaaya markii insha Allah ta'ala and it's going to be very fun Minneapolis service ya badana ay ka helena u sameeyne alhamdulillah I'm very cheap no ga dignay lakin this will be one of the best inshallah yet waxa rajaynaya and whether a video live noqoto which I don't think customer ka gine oglaanaya lakin snapchat ina idin kaga soo duubo and gabdhahaasi to oo qaadanayaan beauty night ka basically gabadhaas which igi loo dhaqay oo korkiyo dhan loo dhaqay oo haddana ma aragtay ii sheeg tinta loo blow dry gareyna tinta waa la sameeynaa idinma dhihi karo laakiin waxaa laga dhaqaayaa ma aragtay wasaqda looga dhaqaayaa blow dry to the point tinti inay kala furmato ee ayda dhan relax dareemto qof halba figa soo furay raali noqda marka okay Javier can you close the door? Can you close the door? I'm doing a program, Javier. Albaabkii xir hooy macaan. Thank you so much. Ha, go outside. Yeah? Inside, Javier. Ha, thank you. Sorry, gabar yaro tinta loo dabaayo saloonka joogta waaye. And ha, you go inside, Javier. Good. Marka insha Allah ta'ala, marka gabadha intaas loo sameeyo ay maaragtay isha. Habeenka soo dhan ama galabtaas aan ama duhurkaas aan noo imaatid waxa rabnaa inaa fan qaadato inaa noo soo xiistid gabdhaha inaa stress free time u noqoto tea iska cabno sheekaysano is going to be very fun environment marka waxaan ku fikireynaa inaan ka dhigno meel ay customer-ka caadiga ayna imaaneen customer-ka caadiga waa quite busy and maaragtay meel lagu enjoy gareen karo lagu sheekeyn karo maaha and salon-ka hoos oo dhan waxaan rabnaa inaan ka dhigno beauty night beauty night ka marka muddaan wadeena insha Allah feedback ginaa waa very important hada service ka keshen say maaragtay idin la tahay oo reer Minneapolis aad iyo aad aan jecelnaa inaa idinku qadmeeno oo habi idin ka dhigno oo all the time
what is organic, what is nice, and I didn't care, no, I didn't care, no. Inshallah, feedback, you know, very important. Whatever you think we can do, just to let us know, and we will work very hard in our house cooking, inshallah. And wanaagaaga iyo horumarkaaga, gabdheen reer Minnesota, is our job. And in a happy noqotiin or service chief, I didn't care, no. Aya hoy maanta, you welcome, baby. Albaabki ixriya. Thank you, hoy, thank you. And marka in sha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa ina service kaas cusub aad ka heshiin, feedback iyo message waa isoo diri kartiin. And gabadha markii saas loo sameeyay ay idin sheegayay waxaan rabnaa inaan hadana u sameyno. And gift yaa la siinayaa, gift way kala dooranay marka. And in sha Allah product hadda waa idin keenay gift aan ku siin lahaa, kamerada idin kugu aadinayaa in sha Allah ta'ala, saa hal hal idin kaga sheekeyo. And hal mask hotore, hal mask wa mask magadno, lakin and wa natural anaga sameyno. And qofka gift ya loo siina kaas without marked question why wa first gift ya loo siina natural stuff ka sameysan yahay. Hadaa rabtid rose water ku qasaysa, and hadaa dry skin tahay adat oo waxa ku dareysa oo olive oil ah to help you exfoliate, kaas ku dareysa wa marsanaysa. And guriga intii joogtay iska isticmaalaysa, so 2 ounce aan siineyna back of that oo free ah ayaa la siinaya. Productyaasha kale ay gabadha ay midday rabto ka dooranaysana hadda idin wada sharaxaya, kamerada ku aadinaya insha allahu tacaala, saa wada aragtaan kadibna the camera will be on me again insha allah. Waxaan rabaa productiga aan giftiga gabdhaha ku siineyno habeenkaas oo qurxinta ah, packageka weynka hadday qaataan, ina hal hal idin kugu sharaxo waxay tahay iyo waxay ka faa'iidayaan insha allah. So stay tuned. And waakana in subaqan xalla safi wa subaq aadi aadi gabdhaha u jecelin bararka kala duwan uu ka caawinaya tinta. And kaligiis hadda tinta marisa xoogaa waa tough. And usually amira oil in lagu daro wax yar oo lagu jilciyo aan gabdhaha ku dhahna tinto dhan si fiican ku gala. Once a week hadda marsatid waa u qabtaa. And maxay ahayd subaqa in subagaan reer Mareykan bas ayaa heli karaan walaalahayga iyo customer-kayga reer Europe. Don't be confused, and this product is only for America insha Allah. Saas ula socda in product-yada inta yaalo dhan waa Hawaii product ah, and except one product waa product Mareykanka loogu talagalay. And Europe ma loo soo diri karaa, and saan ma la sameyn karaa, ma jirto. Product-iga Europe aa idiin soo sameeyey anaa idin kala hadli doona aad iyo aadna oga helaysiin marka insha Allah. With that said, and hadarti subagan gift yaa lagu siinaya. Maski hadaa idin sheegay waa kana maskigan, and magadi jirin shaqooyin gooni aan ku qabanaa, laakiin gabar kasta gift yaa loo siinaa. I want you to know in it's 100% natural product way. And maxay ahayd shaqooyin badan aan ku qabanaa oo Amallina ah, weligeen ma gadinna inaan gift qof ku siinno ma ahan. Marka kaas gift yaa u leedahay. And waxa kala dooranaysa subag hadaa rabtid waa ku siinayna, hadaa rabtid one of our best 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 product best product udgoon. Udgoon la gado hadda ma yaalo, qofka su'aal weydiin doona udgoon ma keentay Amallina, udgoon ma yaalo. Ha intaanan aadin Europe waa isku dayaya inaa idin sameeyo udgoon. A lot of work waa in la sameeyo. And is out baagaga qurxinti ayuu ku dhamaaday. Waxaan yarkaa u haray gabdhaha kaliya gift uu tala galay wax la gadaayo ma aha. Udgoon basically waa my baby baby favorite product, waa single favorite waa. And udgoon waxa uu tala galay inaa qofkiinu qubaysto korkiisa oo dhan uu mariyo. Korkaaga dhan markaa marisid, and wallahi meeshaa jiifatid gabdhaha customer-kayga oo inta ku jira oo udgoon yaqaana comment uu idin soo qori karaan, sad dharkaa gashatid iyo meeshaa ku jiifatid iyo sariirtaada udgoon way kasoo carfaysaa, adoo dhaqday xataa way kasoo carfaysaa. One of waxaa waay yani maanta dhan haddaan faaniyo literally waxaa waay kaanaa qof ismahadinaayo, but ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu shaahidka yahay in isna good product. Ani hadartaan ma idinka gadooyo, is a gift for gabdhaha imaanaya beauty night-ka. Waxaa u sharaxooyay just inaa idin sheego one of the best way gabar kastoo beauty night-ka imaanayso, please and please choose udgoon.
even if you have a problem with your hair. I love udgoon in had noocyo kala duwan leeyahay inshaallah noocyo aku ajibiyo markaas ya la qaadan karta. Nice, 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 elegant product way udgoon and wa cream, scented cream way. Bismillah ma sha Allah, best time oo udgoon la marsado waa marka qubaysatid. Wallahi baatigi aa ku gashatay ama diraca ku gashatay ama dharka ku gashatay in imesha jifato imesha fariisa tahta ku soo arfaya. And I won't recommend qof inuu udgoon marsado u banaa ku baxo. It's gonna be very tough. Waxaa soo hartay in waxaa juice garaysan kartaa saliidena Amira oo ah American product. And walaalaha reer Canada iyo reer Europe nila ma diri karo Amira oil. And Amira waxa waaye almost ilmaha yar yar imaamooyinkooda iyo walaalahooda oo reer Mansoro dhan way marsadaan at this point. Weekly ay out u noqotaa and saliidan gift marka ama subaga ama udgoon ama Amiro option kaaga ah. Mid alay mid daarabtid ayaa juice garaysanaysaa. Beauty night kaa lagu siinaya beside maskiga. Waxaa soo haray this baby. I have to inaagii sharaxo productiganeeto waa product Francis ah. Wax badan kama yaalaan. Waa face vitamins, multivitamins way for the face. Is really really amazing, amazing, amazing. The only bad thing dadka oiliga ah ma isticmaali karaan wajigooda, iskana little oily side way. Like that dry skin qabtid, oh my god, it will just make you smooth and smooth and wonderful. And I had initials ka DR aloo yaqaana in gabdho badan oo maarta beauty baagi ah ugu dara jirto way yaqaanaan DR waa kareemka ka hadlaayo oo multivitamin ah. Marka xogaa maqsadid kulayl yar aad dareemaysaa, it's just a vitamin C ga iyo A ga effective oo waa maarta kulaylkaas yar aad dareemaysid in 2 minutes or 1 minute nagu ka baba ayaa. Marka insha Allah product yashaanito either kan ama kan ama kan ama kan face aad ka rabta dooranaysaa. Kan option ka waa aad ku qaadan kartid waa ina only aadan oily ahayn. Hadaa oily taa wax aad ka faa'iideysid maa vitaminada ku jiro. Kaas gadaalana insha Allah waa gift. Marka laba gift aa la siinaa qofkaasiito. Korkiin waa loo dhaqay, wajigii waa loo dhaqay, maxaa hadii sheeg tinti waa loo blow dry gareeyay. Beauty night kiisi iyo fun kiisi wuu qaatay. Waxaan ugu talagalay programkaas in reer Minneapolis oo dhan ay enjoy gareeyaan insha Allah. Waxaa rajaynayaa inaa si wanaagsan idinkugu sharaxay oo aad ka faa'iideen uun hadalkayga uuna ishoosgelin insha Allah. Other than that, before I start with the beauty bag, waan rabay inaan idin sharaxo laakiin beauty bag waa dhammaatay. Ilaahay hadduu yiraaho beauty bag dhammaatay, hadda mar labaad waxaa la diyaarinayaa haddana habeenka arbacada. So khamiista ka bilow beauty bagyada waa dalban kartiin. Beauty bag oo dhanna reer Mareykan bas aa loogu talagalay. Reer Yurub ma heli karaan, reer Australia oo reer Canada insha Allahu taala saasaa loola socdo. Productiga saas uu kala saarsan yahay insha Allah. I hope inaadan su'aalooyin ka qabina. Insha Allah walaalahay waxaa rajaynayaa inaa productigii aa idin sharaxay waa gift oo loogu talagalay maxay ahayd gabdhaha beauty night ka imaanaya. So reer Minnesota insha Allah waxaa rajaynayaa inaa saloonka Amallina imaataan oo ku yaala Carmel Moore third floor ama second floor midaa jeceshahay. Talaado, arbaco, and khamiis is the best timing oo mataqaana uu qof imaado oo beauty night-ka uu nala qaato fun badan aa qaadan doontiin. Insha Allah abaydi weydiinaysa baaga maxaa ku jira baaga programa keligiis idiin sameynaya habeenka khamiista waa idiin sharixi doonaa. Mar kasta baaga kala duwanaan sameeyaa baay macaan mid kastaba maaragtay issue gooniyaan target gareeyaa. Baaga ugu dambeysay jirkoo dhanaa ku dhaqan kartaa tintaada loogu talagalay iyo carafin ayaa ku jiray. Marka insha Allahu tacaala biirbaagi khamiista idin announce gareyna hal aan idinku sharaxaya waxyaabaha ku jiro aad iyo aadna ugu heli doontiin. Walaalaha jecel inay Amallina saloon ay update kiisa ay daily helaan.
بليز اد مي اون اسماي سناب شات سناب شات كيغ سكرين كيغن وكجرا ان ديسبلاي عادي او فيسبوك كيغ وكجرا ان سكرين شات كقاد بليز امالينا صالون او هالكلمه دواي امالينا صالون واي قاعد كرينا ان شاء الله افري داي وا ابديت كرينا وات وي دو اون سناب شات ان شاء الله مور ذان فيسبوك marka beauty night ka daruri ma aha the whole package ina qaadatid waxa u maan karta facial u maan karta waxa u maanta karta ina faraha gudud satid waxa u maan karta in madaxa lagu masajeeyo in lugaha lagu masajeeyo we just want to get together and have fun marka in beauty night ka you noqon in kaliya serviceyadaas dhan hadaan sameeyin amalinaha aadin ma aha no emo nala sheekeyso let's have fun stress free hanoo noqoto meel aan comfortable dareensanahay oo walaal arkeeno oo wax xarabna aan ka hadli karno insha Allah hanoo noqoto insha Allah waxa rajaynaa to see you all feedback in is very important and gabdhaha u sameyn doono beauty night ka waxa idin sharaxa everything in it you don't have to in a glow some is it do wajiga dhaqatido tinti blow dry gareysatido gift qaadash waska iman kartaa facial aan ku sameeyneena and wajiga hadu blackhead kaaga jir wa kaaga bixineena steam aan ku daareena oo wajigan ku steam gareeneena a lot of stuff so please come it's going to be fun nights and illa summer kaliga gaarayo wa idin wadeena program kan and iman doontiin insha Allah aan rajaynaya and oo ka faa'iideysan doontiin insha Allah en kubinta en abaya waxay weydiinaysaa best time to come all day wa maanta from 11 o'clock ila habeenki la xiraayo en beauty night ka waan kartaa abaya weydiinaysaa hooda en abaya kale waxay weydiisay kubinta abaya maanta waxa waaye en shan week week kasta imaane tinta wala dhaqaaya kubinta yaa lagu masajeynaya kadib waa laga dhaqaayaa waa la blow dry gareynayaa saliida kubcinta tinta la marina shan week a week kasta hal maalna ka imaane kubcintii lagu sameynayaa shan week markaan ku dhameeno waana la xisaabtamaysa waxa naga la xisaabtamaysa tintaadii iyo wanaaga aan naga kulantay usually qof kasto kubcinta sameeyo in love with it ama gabadhiisu keena ama dariskiisu keena ama hooyadiisu keena which makes us feel really really good very very good kubcinteena proteinada ku jiro kubcinteena saliidaheena kubcinta ku jirto oo yurub loo sameeyay kubcinteena waxa ku jiro in maxay had isheeg oo yalla kala duwan really really nice and gabdheena were very nice to our customers marka kubcinta loo sameeyay I hope so ashaadina ka jawaab waana $100 kaliya I think price ka way disabay maan marka waa $100 kubcinta and insha Allah and and thanks for the Facebook ya habibti Yasmin thank you sweetheart for the support I appreciate you and inshallah I would love to سؤالي هنا كجوابه and محاهد inshallah and so far there is no rude comment which is good and beautyback waa qamisa inii sharaxay inii dhahay video live inii sameynaya oo beautyback inii kugu sharaxo all the time in beautyback waa sameya almost last 2 years actually 3 years 2 years way after 2017 ala jooga 2003 years oo wallahi masha Allah tabarakala gabadha badana isku baranay beautyback iyo badan si on lacag loo fiirineynin a lot of good stuff so one of maragtay our famous waxa way maragtay give back way oo customer keenna aanan looga fiirinin lacag loogu qiyaasin in wax kasto baagas inii loogu rido ala siya for set price so that's why and every time I buy your bag sameen way dhamaane every time sameen way dhamaane hadana wiiga ku xiga hadana sameeyneena alhamdulillah rabbil alamin hada min fadli rabbi and that's no hekutu sineysa gabdhahaas ay uga heleen abaay wa alaykum salaam wa rahmatullah thank you I appreciate you abaay maant for sharing it I appreciate you and Soomaali waa ku hadlay maanta dhan Soomaali ku hadlay waxaan Soomaali ahayn maba ku hadlaba and waa ku hadlooya Soomaali and abaay maanta ilaahayna aanu ha ku sii barakee jazakumullah thank you markii insha Allah waxa rajaynaa walaalaha qaaliga and video gan qofkii awooda si share gareeyo
in Minneapolis qasatan reer Minnesota qasatan si shergare insha Allah hadu waxaan rabaa mataqana update in reer Europe siyo gabdhaha reer Europe biiri baaga hada socdo gabadhi weydiinayso in waxa ku jiro Amira Oil oo shan xaba ah waxa ku jiro Soogi Safi oo laba xaba ah waxa ku jiro shan atar oo brand name ah waxa ku jira magribigeeni oh my god it's big deal magribigeeni waa ogtiin how expensive oo yahay laakin waa handmade magribi waay maaha waxyaabaha warshadaha lagu sameeyay kaliyisa $65 ah gabdhaha ku gataa yaqaanaan magribigeeni isa buntiisi everything ku jiro hal baag isku yihiin waa $100 beer bag and thank you abay maanta xamdi I appreciate you sweetheart thank you for the nice word and only halima miyama aqaan waxa ka wadid laakiin in hada ka wadi gabdh kaliya miyaha only gabdh kaliya way and salon ku salon oo mataqana dumar way insha Allah and this halima thing where abuse gareysini akhi wallahi bila everything is halima marka insha Allah ta'ala in xariji and qof alle iyo qofkii reer Mareykan joogo wax wada dalban kara najma hada Mareykanka joogtid waa dalban kartaa waa ku soo direyna easy way hada Mareykanka joogtid laakiin state kale oo Mareykanka ahayn wax loo diray no farxad gade Yasmin free shipping maaha shipping-ka waxay ku xiran tahay in maximum shipping on qofka qaadna waa $10 macanto filsane shipping ka free ma aha waa $10 baa kuinka waa weynka sida beauty bag oo kale $10 shipping ina ku jiro maxaa kaloo idin sheegayay su'aalihiin waa kooda jawaabaha oo maleenaya marka beauty bag ana idin sameynayo and this was not about the beauty bag program kaligiisa oo idin kugu sharaxayaan qamista idin sameynaya markay on available noqoto saa usoo doonatiin insha Allah reer Mareykan oo dhan waa dalban kartiin beauty bag telefoonkeena Facebook-keena ku yaala and Snapchat keen oo naga soo dalban karta insha Allah ta'ala all of that and thank you umaragtay walaalaha oo share gareenayo oo maragtay abaay maanta waan ka qor ka qaada marwa najma you welcome habibti and wa alaykum assalaam dhammaan soo dhawaad insha Allah and waxa rawa reer good news ka ohayo inaan ka hadlo waa insha Allah and video yar kala live aan u sameeyay and waa ku soo abaayo hodan waa soo gali Facebook and laakiin Snapchat ku kubadna abaay maahan Soomaali akhriskayga waa very slow marka insha Allah xamdiye waa isku dayo yaa inaan wax akhriyo and baa maahan tusmaya 20 minute aan lagu jiraa steam room ka ha new deal ka abaay maahan ta ay weydiinaysid oo mataqana beauty night ka mid ugu weyn idin sharaxay in oo mataqana korkiyo dhan gooda loo dhaqaayo tinti loo sameeynaa wajiga loo sameeynaa xamaamna ma aha waa glow Amallina iyo giftiga la socda waa $75 only which is really really cheap xamaam magribigeena kaliya $150 ah iyo glow xamaamka marka insha Allah beauty night ka lacag looma fiirinin wax qiyaas looma fiirinin I just wanted Minneapolis in imaadaan Let's talk, let's have fun. Wax alle iyo xarto su'aal waa lagaaga jawaabaya oo qurxin ku saabsan. I just want to have environment oo anagoo dhan isku imaano oo sheekeysano oo walaaltinimo u hadalno and reconnect again oo very kind environment ah. Marab stress iyo mataqana shaqo ina u arko. Adinkani la qurxina ani hata qurxintayda habeenkaas aan sameysana. Habeenadaas mid kamid ah. Saa adinka glow idinku sumana waxa idin mariya anoo ismarina literally. isoto sa ushaqina wa silmaame marka waxa idi mariya I decided na nis mariyo marka jala reemana sore inshaalla Minneapolis and wa ogtihiin we work really really hard ina wax kasto awoodna idin sameeno inshaalla and abay maani xamdiye atarka hadaada remidas the only option oo araf ku jirto oo atarka ah marka inshaalla wa ka saaxayati isaas wala soo qurxay in maxay had ii sheegka what else reer Yurub waa ka daahnay su'aalihiina waa ka jawaabay soo maaha reer Minnesota
and abay ma aanta thank you very good gawadhi soo qortay thank you sweet baby and udgoon weydiinoo siin udgoon gift yaa la isku siinaya habeenka qurxinta inta hartay dhan gift yaan ku dhiibayaa udgoon la gadaayo ma jirto intaana yurub aadi udgoon aa idiin sameynaa dad badan udgoon daraadiis u xanaaqsan waa ogaa laakiin you guys udgoon maanta dhan saa se oo adag tahay in udgoon loo sameeyo haddaa ogaan laheedeen madax xanuun waa in udgoon la sameeyo is not fun just fun wuxuu yaa markii la isticmaalaayo yaa ani mar kasta waxaa ku riyoodaa mataqaaniin yaa waxaa dhaa alilaahu rabbi raxmaano gabdho labaad telefon iga soo galay iga raali noqda I hope inaa laysoo wacwicin insha allah n maxay ahayd waxaa rajaynayaa maaragtay inaad dad walaalaa badan oo ila shaqeeyeen udgoon isla sameeyan ilaahay maalin isiiyo wanaagsan and is a very secret recipe waaye and dadkana waxaa markasta lagu leeyahay mataqaana oh my god tanaa kugu dhacayso meelaa lagaaga tagayaa waa lagaa qaadanayaa waxbaa lagugu sameynayaa you know the usual which is literally marka hore ma rumaysan jirin laakiin I kana believe now is true marka ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha very successful women's anagoo ahayna isku imaano one day and we own the whole country we can do whatever we want to haddii iimaan iyo diin iyo wanaag uu jiro iyo maaragtay ruux tayiba haddii jirto wax kasta adduunka waa la gaari karaa marka insha allah hoping I'm hoping and marka insha allah udgoon waa idiin sameynaa intaana yurub aadin I will do my best wallahi time kasu u yaryahay ilaahay basaa og laakiin waan dadaalaya insha allah now iyo ree yurub probably saacadan way hurdaan ana ayaga u hadlooya yaa ree yurub markii ila joogo I think ree yurub saacadan way chiefan maybe later on video ga fiirsan doonaan I'm coming to Europe productigi saliidi kobcinta warshadii way kasoo baxday alxamdulillah I know ree yurubo saliidaas waa igu jeclaanaysiin option dhan maba jiraba I honestly mean it saa uga dadaalay because first time ay baranaysiin waaye magac anigoo ahaa imaqli jirteen facebook iga soo arki jirteen maybe some of my work qof idiin sheegi jiray laakiin this is the first time maaragtay Amallina product marka waxaa rabaa inaad aadin oh my allah this is the best thing ever aan tinteeda mari marka dadaal waaye wallahi alcadiim I just wanted lacag looma fiirin wax looma fiirin I really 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 wanted the best saliid oo madax bini aadan la mariyo inaa idiin keeno and I tried I really really did best aan ila keeno and guess what it's organic it is wallahi it is it's organic oh my god ree yurub saaxiib waa weynaa rabnaa inaa idinla noqono haddaan nahay Amallina business and insha allah each of you product iyo inuu naga helo saliid kale u baahanina tintiina bismillah maasha allah hadda udgoon su-aasheed iga joojiya ree yurub waxu duubooyaay maasha allah xamdiye maasha allah and udgoon markaa idiin sameeyaan ka hadlaya now and marka saliidaaseeto launchigeeda anaa yurub imaanaa for sure ingiriiska waa tagayaa meelaha kaleoo fursado u helana waa sii tagayaa and saliidaaseeto insha allah I'll make sure meel ali meesha soomaali ku badan tahay inaad ka heli kartid and saliida rakhiis waaye idima dhihi kari laakiin oh my arxamar raaximiin tintaada hal biloodaa marinaysaaye option maligidaan ku dhaa ani aadi best friends aan noqonaynaa gabdho ree yurub I'm telling you right now seriously gabadha yurub gabadha nahandideyso maxaa waaye dhihina I'm just telling you the truth wallahi billahi all my experience of last meeqo 10 years saliidaani ku jirtaa insha allah man jadda wajad maaragtay ilaahay wuu ogyahay inaad dadaalay maaragtay insha allah waana arki doontiin and I really really inaa qalbigiina ku xadeeyo iga haysaaba saliidan dan wax alle wix Amallina idin kaga yimaada inaa saliidi ka xisaabsatiin ma xasuustiin sheekadii oo ninkii oo maaragtay oo indhoolka ahaa oo indhaha halka maroo la siiyey oo muxuu arkay raabadu arkay bakayle arkay markaasuu haddana indhihi beele wax kasta wuxuu leeyahay waxaan bakayle sii ka yihiin wixii tilmaam kasta bakayleyuu ka qaadanaa
مرك واحد كست أملينا لك يعني هناك قادتينا رواسي ليداس مرك إن شاء الله إن سليداس كقادتينا رواس سويسرلاند عروسك ما يقول عزومي هيا حبيبتي إن شاء الله thank you so much that will be so funny أبا عروسي تعاتي حتى هذا حياتي but I appreciate you you're very kind إن سريدة سيت رايورو مركي لوجي كدب أري مريكان مرك رايورو وإيمانو يا والله مركان برودكت إني سمينا almost everybody ما حيرو بسكو مشغولين دات كاس وحمة قتان دات كاس قروح مجي قنان مارد نيجاتيف ميل كاستو أمريكا دا يوروبا ما حس مينو يا نيجاتيف يوروبا ما حس مينو يا أمريكا ده نيجاتيف كله نيجاتيف مركي إن شاء الله I honestly believe جبر وجبر وحفي عن هدا أوكي أنت نويك وقدرين نسا وين كويك هذا نسا and ويلش إسكه اللي جرى ما هذا أبو ماركتي إشيك ويل أو محترم أنا وقتها بالكومنت تجا قبل عشان كيسنا عدو ماشي إسكه جبح لايف كا ما فهمتي وحا هاي ماركت أني إلهي نقد حساي بروح بيش كوسو قرأيني كاسبي رياض لا حول ولا قوة إلا بالله مركة سبحانك يا عظيم سبحانك يا عظيم إن شاء الله إن حي هاد مركة هاي ربوكا إن شاء الله تعالى قبل هنا وإن سوغايا إلى هدويراه إن برودكتي قاسي تفيدباك جيسو إنك سوغايا hopefully in one of the best stuff aragteen oo noqona the other good news saliid waa taa waxa kor ka hadlay oo kubcinta in idin soo socoto and hamdi if you have a good idea please snap ki igala soo xiriir amallina salon igala soo xiriir abaay macaanto and display picture keyga waa snap keyga telefoon keyga uu ku qoran yahay meesha isneen facebook ee kaasi igala soo xiriir if you have a good idea please and please هذا good idea هي سيد إلى سوحر رباي. and سعودي قال لكم هلا معن بدناي and رايرو. هاي أبو هي كفتن كواكاقوا. أنا جن وأقول كفتن مير على نقا. إن شاء الله وكاقوا. thank you. thank you جبريل. and مركا. and إن شاء الله تعالى ولا عليه قد مان. and رايرو وكاسا the good news. the good news now is not سليد كليا. Guess what? Guess what? One of the best seller or mask, cream mask Maya, cream mask or Amallina laga sameeyo asoo socdaan. Europe kuwaas waa ka gaarsiinay misdhaheenin. Alhamdulillah production code haddo bilaawday. Maskiyasha saani kaga hadlo. Literally hadda it doesn't matter dukanka adduunka tagtid. Faandan meel iska dig. بري نكن هذا قفكي هذا ما أنت لو حس هاي بري الدوينة هلق أجانا إنه واحد شيء بس اسمه let me tell you something you guys right Europe yeah ماسكياش حسيتهم حي ويجسوا قاضينا يدين سمي وانا سمي إن ماسكياش حسيت لو نوع كليهين ريا مريكا كسفية عني ويقانا وجيدو ده أقول سمين جروا ماسكياش يد فرانسيسكا إن literally abayalo hada dibac yar ka soo qaado wajigaaga marisid next day dadku ku yidinaayaan you look like baby aniga I do organic and adays iyo sheekooyin kaasito is not me I like my natural skin and I like to stay beautiful and as much as I can marka and maskiga kaasito muxuu kugu caawinaa laba nooc kaliyeen mid waxa waaye and kind of like حواي جيركاغا فيتامينادو او باهنايو دن ماسكياس كوغو جيرا ان 1 ويك ميدا مرسناي 1 ويك ميدا مرسناي ميد كلنا واخ كاستو اساسي اه او سكينكا كوبا او باهنيا كو جيرو وا كانا green dark green واي ميدنا وحواي كانا لايك ا ريد ماروني واي literally mask in gabdheena facial ka imaada haddu la dhaho maskiga red kama yaalo ama green kama yaalo la dhaho qofka inuu ku dilo wax yar ka soo dhaw waxa way u dhamaaday meesha soo dhana soo drive garee customer kaga dhahan marka first marktay aso professional ah ka tareeyor weyn qonaayaan another surprise ajro laakiin marka maalinta soo baxaya snapchat kii idinkaga sheegi doona because ma ogi hadaan ka gaaraayo hadii kale so hadda ina inta ku announce garee ma rabo hadhowtina sheekada ay u bariiqato bacmin live ehdi
بعمل لايف. لا لا بوشي انا بوشي انا اي فيشل كحكو سمي ستانين انتاكو شاكي سنة هادلين كلية قوارن اشيك انو فيديو لايف كجريا سالون كاليس قدبي نقول كفيشل كاكو دحشير قفلو مركي ان شاء الله هاي حبيتها قادن كرتا فيديو دو يا حياتي قرر عليه يا قرح انو ايقو ادنيها لكن ويجيكا قوالقو نقا كرابا ان رالي ايقا نقضا I feel comfortable today مالي هروا بقي جير محسو زتين هذا الشيكو وحي عمسيا ولا لا يا هيبو literally انا وجهي حيرت احلى قوان كرمان قول ما في ذي والله ما في ذي وحر وي وي في ذي مجرو قبل الله شاكينا مجان في ذي مجرو تدكو حي سوقرين دواي نافين شاك ذا ليك جوجي قبل Somali نقول حضر Somali وابو كهد لو حيقة Somali بدن ما بجري شعيب وبالعادي سكدك تلا شيء قاعد سكدك مرك إن شاء الله قرحنا كهلا يا ويلا شيء أنت كجرو وقت قاعد سكدو منو سين برنامج إيدين سو سمينا وسريت أنت أوفي عن أو جوار سمي سه مرة إيدين كنا أيضا إيدين كجفا إيدين لكن وش ويلو مشان كجنا سكدا مشان قبلا حوجا كوشك يسونه وقرحنا على كهلا يا أي مرك رير وكاسا وأصمينا سليت شو شو أوكينا تنتهى وقرحزة ورجع إن وكاسا إن شاء الله ولا له هيك شق ذي يبوق ذي الباب كي على يقفري وأدين سي شاكين لها لكن ما سي سعنة صه ما شاء الله كثير أنا قد ما نزلقة أدين كده نجموي سيك أنا قط حبيبتي وجهي ماذا وجهي ذو مرك إن شاء الله إنه عاركتي إن هاي ولاكي thank you شعب thank you إن إن شاء الله راي يروب ما أنت صوب حي وايدين صور ريكورد جرينا كمبيني جي فرانسيسكو وايدين صور ريكورد جرينا UK مركاتو وايدين ريكورد جرينا please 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 add me on my Snapchat Snapchat كي is the best way لإلى سو حريرو Amallina Salon in one word why A M A L I N A Salon S-A-L-O-N هل كلمة دواي إن شاء الله display picture كيغا Facebook و Snapchat كيغا ولا لها قاليغا everybody أمارت وناغا اسكو برانا إيشير غري add me recommend your market friends إن شاء الله وحارجينا إنا خير إغلا كلانتين أنا خير بنانا إذن كلا كل ما وحان كد دالا وحان خير إهين إنا دين كينين I go to great length market إنا إلهي أمد إيواناجيسا أنا آواناجيو And Minneapolis, Jordan, thank you, thank you, thank you, thank you. Without Minneapolis, won't be any success. The best place on the whole planet. Hadi wadan kenan laga reebo iyo kaabada is Minneapolis because of that kenan oo supportive ka ah businessideena dhan waxay u dhisan yihiin Minneapolis. I love you all, everybody oo jooga kan aqaanin iyo kan aqaano. May Allah bless you all. Somali oo dhan Ilaahay ha bless kareeyo khayran dhamaanin Ilaahay ha idin siiyo wanaag. قف كستو حج عليها pursue your dream رادي هرمك عقرات سو جار وجاري سإلهي كلت شو استقارك الدكو whatever you want in life سمع إلهي نقبق خلق إلهي نقبق إلهي سبحانه وتعالى ونهج أديك القول سو يصير أي ولا قال حساب تماعي so hopefully مركو إلهي قال حساب تماعي about you guys وح إلهي سبحانه وتعالى good product بدن ونسمي سكو دافع دونا Inshallah, love you all. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I hope bina maragtay idin ku dheeraanin, which I did, I guess. Beauty night ka reer Minneapolis waa idin sugaya. And commentidina waa u baahanahay. What do you think in a beauty night habeenka talaadada ama habeenka arbacada ama habeen khamiista ina iswada aragno oo sheekeysano oo fan qaadano facial is raqiis ah, kor dhaqitaan raqiis ah, cilaanka farax guduudsano, shaah cabno, sheekeysano. Habeenkaas anagoo very fresh ah. Very happy ah gurihiin kulaawno saddexda habeen midka awoodida imaane giftiga waa lagu sii diyaarinaa xajiid qatar ah noqonay anagana xajiyal qatar aan kula noqoneyna insha Allah so stay tuned and support us if you can please please at least give us a one shot come we will make you laugh literally jokes aan ku sii diyaarinaa seriously waadi ka qosol siinayna baaqa stylist weena anaga hata we need waqtiin weekend diga iyo maaragtay is really really tough So وحربنا إنا we want to have fun والله شقد إنا فن كدينا ربنا شكل سنو and الحمد لله رب العالمين looking forward to it مرر كلا إدين سمينا يا and this life thing has to end
in ilaahay subhanahu wa ta'ala khayran dhamaan in haydi siir dhamaan walaalaha aanu u jawaabin literally because maanta dhan waxaan ma akhrin karo mana hadli karo at the same time I am very sorry qofkaana u jawaabin iyo isdhihiin gabadhan iimayna jawaabin I wish you all the best may Allah bless you each and every way wanaagaan dhammaanina ilaahay idinkaga toogaaya young and successful oo ilaahay ka cabsanaayo oo adduunyada enjoy garaynaa qof kastaba xadaarada ku nooshahay ka muuqato literally wadamadan westernka aan joogno wanaag iyo khayr iyo mataqaana humanity ay leeyihiin aan ka barano aan iskuula dhaqano let's be the greatest nation oo mataqaana on earth let's hope and work on it maaragtay waa gaaraynaa maaragtay dadkani waxaan nama dhaamaan lixdooda lixood si u qabaan anagana u qabna we can reach the sky if we think about it wax kasta samaysan karnaa it's just a mental game qof wax dhaama ma leh waa dadaalisa waa gaaraysa waa fariisanaysa waa feel gareyne so aan wada dadaalno cafi masaamax with that note ilaahay dambigiina ha dhaafo dambigayga ha dhaafo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh